حدير رأي أهانت هذا أنكو ويديو محوكو قولا إقما محاسكو قيمين لهيد أماكو ميزامي لهيد قاب نوعي باد او عرقتا إن رير كاغا حداد قبرد تاهي قبرد وكلا تصالي اسك سوقو إن رير كاغا رير اي دقال كل جيران إناد أذيقا قورستو حداد ويل تاهينا لنك ويل كي استاغو أذيقنا رير كاغا رير اي دقال اسكو هايان إناد قبرك قورستو قاب كيد أذيقا او عرق لهيد محيس كل موقن لهيد aragti dada waa inoo muhiim inaad commentigu ku soo qorto qaabkeed uu arki lahayd hadii maanta lagu yiraahdo reerkaaga reer ay islaynayaan oo ay xabad ku socoto ayaa wiilkiisi ku jeclaaday ama gabadheedi ku jeclaatay sidee macquul u noqon lahayd oo hawshaasi adiga aad isku dhex qabatsiin lahayd miyad qaadan lahayd inaad guursato mise waxaad oran lahayd maya kani reerkeega ayuu dagaal kula jiraa ama tani reerkeega ayay dagaal kula jirtaa sidaas darteed guur ahaan ima geeyso ama guur ahaan ima geeyo miyad oran lahayd mise waxaad eegi lahayd wiilka ama gabadha sifada rasuulka sallallahu alayhi wasallam uu sheegay ee ahayd afartaas qofka haduu ka soo baxo inaad guur ahaan isgeysaan maxaad ku xulan lahayd waa su'aasha maanta ina dhex taala muuqaalkan oo aan rabo jawaabta inaad commentiga ku soo qortaan arooskani wuxuu noqday arooskii qarniga arooskii ugu saameynta badnaa ee ka dhaca sanadkan 2023 arooskani wuxuu saameyn u yeeshay waxa ay tahay heesti laga qaaday arooska iyo waliba xataa saameynta kale uu yeeshay waxa ay tahay laba reer ee wada dhashay ama wiilyaabtigi ah ee isdagaalsan waxaan halkan uga duceynayaa labada reer ee wada dagaalamaya إنه إلهي سبحانه وتعالى دحدودا حبت جوجين كلا ديغو نبض وارتنا كلا سيو وايو وحميشو كوضا ديمانايا والابو ويل أو صوماليا إنه أهان حدان صومالي نهينا نو وضا سيمن ونباهان إن لوغو وضا دعيو آن انتاقنين إن لو كلا هيليو حدا بسيكستو أي تاهي أروس كاني سامين تو يشاي وحي تاه إن قبدا للي هاي وحي كسو جيدا رير كميدا reeraha isdagaalaye wiilkan uu ka soo jeedo waa dhanka kale reer kamida reeraha kale isdagaalaye hadii markaasi aan ku carbaabo waa de isaaq iyo dhulbahante ayagoo markaasi halkaasi guurka soomaalida xeer ahaan markeedii hore la yiri markii la isdagaalo hadii gabdh la kala guursado dagaalka waxaa laga yaabaa inuu isku bedelo mid nabad iyo caano isku bedela ducada aynu ka wada dhigno wiilkii abtiga isku dilaya sool inay noqdaan kuwa dhexdooda nabad iyo caano kala dhex dhalsha sidoo kale arooskani haddii ra'yi ahaantaada aan ku weydiiyo muxuu kugu la dhigmaa maxaase ku qiimeyn lahayd ama ku miisaami lahayd qaab noocee baad u aragtaa in reerkaaga haddaad gabadha tahay gabadh oo kale tusaale iska soo qabo in reerkaaga reer ay dagaal kula jiraan inaad adiga guursato haddaad wiil tahayna dhanka wiilka istaago adigana reerkaaga reer ay dagaal isku hayaan inaad gabarka guursato qaabkeed adiga u arki lahayd maxayse kula muuqan lahayd aragtidaada waa inoo muhiim inaad commentigu ku soo qorto qaabkeed u arki lahayd hadii maanta lagu yiraahdo reerkaaga reer ay islaynayaan oo ay xabad ku socoto ayaa wiilkiisi ku jeclaaday ama gabadheedi ku jeclaatay sidee macquul u noqon lahayd oo hawshaasi adiga aad isku dhex qabatsiin lahayd miyad qaadan lahayd inaad guursato mise waxaad oran lahayd maya kani reerkeega ayuu dagaal kula jiraa ama tani reerkeega ayay dagaal kula jirtaa sidaas darteed guur ahaan ima geeyso ama guur ahaan ima geeyo miyad oran lahayd mise waxaad eegi lahayd wiilka ama gabadha sifada rasuulka sallallahu alayhi wasallam uu sheegay ee ahayd afartaas qofka haduu ka soo baxo inaad guur ahaan isgeysaan maxaad ku xulan lahayd waa su'aasha maanta ina dhex taala muuqaalkan oo aan rabo jawaabta inaad commentiga ku soo qortaan sidoo kale waxaan reerkaani ee dabcan sida nabadoonimada ah isku qaatay iyagoo markaasi baaqooda laga dareemayay inay tahay baaq nabadeed maadaama meeshu uu ka dhacay guur in ay iyagana reer sool ay qaataan baaqaas nabadeed labada dhanba ha ahaatee inuu Ilaahay subxaanahu wa ta'aala
باق نبضيت إني قاتان وإلهي سبحانه وتعالى أي النقضان حبدنا هالكا أي كجوجيان إلين وحماشو كل منايا وويل صوماليات سيدوك لا أركتي أهان أديغا محيكو لموقتا ميادكو قنع اللهيد مسوحات إيه لهيد مايكو ما قنعين أركتي دادا كومنتيك إيغو صوقر هادي ويلكي قبدان كهاللينا باقرون كيغي كموقان واد أركتا محي أركتي دادا كولتاهي كومنتيك كسو عبر أديغونا أفلقادو يقفنا عردقيسا آذان داوعين أدياد با أمها تنتين أيقونا وحالايا هاي إلهي هاي إذن كردقو كوبا أوبط خير قبا رئيس النقي لغونا قادي و أوبط دعيسان آتكالهشان ربي هاي إذن وضصيو أدياد أياد أمها تنتين صاحب بدقاليقا